حلان بدان سودو ان اسبدل ايا كدعي غوبهي لو دغالميي غوبلكا سول ان مخو يحي ارغتيداد اسبدل وين با كدعي عيدنك سومالي ديدكا ها قرنبدا سومالي اي منمدا سومالي مدده بدن هورتاغنا با شلي ميشا لغا ساري عيدنكودينا وا لجبي دولمغي ديباتدا اي جيستين با لغا هورتغي وحان وها بليينيا عيدنكي شلي من نمدى يقرن مدى سوماليا ودغا لمي جوش اي غارين انتي دمتينا وحلنا الى هون حريستو انتي دابو عتني الى هون بوغدايو وحوان اكسن او قرن مدى يدول نمدى من نمدى سوماليا وان اكسن باكدعي ذات كاس وحي ودغا لمي ين علنك سوماليا وادن اوكتاي حدود دي شلي غوميس يو اوك اغار كيدا ان لغا تاغي علنك سوماليا يدول تاغي يدات كقار لود دي لاي ودنتين ummad Soomaaliyeed bishaar u soo hoyatay waaye laakiin waxa la rabaa ummad Soomaaliyeed dhamaanteed inay arintaas xoojiyaan taageerada ay ka geysan karaan ka geystaan minnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed waxa lagu ilaalinayo ki aan xitaa marka taakulo u geysan karin inuu duceeyaa la rabaa waa maantii Soomaaliland dhanaceed waxay shaqteen xeelad dagaal ama dib ay ugu baxday goobaha sheeganeysan in la qabsaday maxaad arintaas ka leedahay Soomaaliland haday ka baxday maxabiisna laga ma qabteen 156 maxbuus baa laga hayaa saraakiishii ugu sarsareysay dagaalka hoggaaminaysay oo la qabtay baa la hayaa ciidamadu dagaal bay galeen dad badan baa ka dhintay labada dhinac baa la isku dhintay laakiin dhinacooda badnaa maadaama shalay laga xogbato laga adkaaday gaadiidkoodii baa la qabtay warqadooda ay ku qoreen inay ka baxeen iyada is khilaafaysay inay jabeen baa ku qoran warqada dhinaceeda hoose dagaalka ka sokow ma jiraa waxaan dagaal ahayn oo halka ka muuqda dagaalku waa dhamaaday hadeer ciidamada xaqudirka ah oo minnimada iyo qaranimada iyo sharafta Soomaaliyeed raadinaya waa guuleysteen xuduudahoodina waa soo xidheen ma rabaan inay beelaha kale xuduudkooda ku xadgudbaan dagaalkaas waa soo dhamaaday haddana wixii ka dambeeya maamulkaas laga yegleelay meesha sidii loo xoojin lahaa dawladda Soomaaliya qaybta ay ku lahayd u qaadan lahayd baa hadda laga shaqeynayaa nabadda iyo daris wanaagana loo xoojin lahaa waxa inagu maqalaha in la joojiyay banaanba xamar ka dhici lahaa oo dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ay dareenkooda ku muujineen arinta maxaa kala socotaa ma maqlin ma maqal arinta la xiriirta dagaalada Sool qaatumo xagee u socotaa ma maamul mise maamul hadda ku meel gaar ah oo gaarsiinaya maamulka loo socdo ama dowlad goboleedka loo socdo baa hadda baa jira waxaan rabnaa dawladda Soomaaliyeed inay maamulka la shaqeyso si xoogan oo inta wixii ay u baahnaayeen la shaqeyso dabadeedna dawlad goboleed baa meeshaas u socotaa dawlad goboleedka Gaarsiyo waana u qalantaa degan ahaan iyo awood ahaan iyo baaxad ahaan intaba marka waxa loo socdaa waxa weeye meesha nidaam dawladeed oo dawladda federaalka hoos imaada oo dawlad goboleed in laga sameeyo dib dagaalada way u qarxaan ama Soomaaliland ay u soo ragal celiso maxaa xal ma dagaal baa lagu jiraa mise waa la wada hadlay dadkan maanta waa xuduudahoodii baa soo xidheen haday Soomaaliland gardarro mar labaad soo qaado sida la yeeli jiray baa la yeelayaa